xaqiiq hadaan naf ku ogahay ciro iyo anaa la joogi lahaa faysal iyo waxaa ugu dembaysay guddidii samatalis ee madaxweyne sidayn ku samayn in aad ogeyd maanta way kala daadatay meelay jirtana lama yaqaan odayaashii fartay dhexda ka wada qanisiino halkaasay wada fadhiyaan dagaal iyo diriirba oo ku wada soconayna weligaya kala hari mayno xigaal baanu nahay wasiirka dhallinyarta ee wasiirka buuxa maxamuud warsamaad ku magacowday runtii waanu kaaga mahad celinaynaa

ugu dambeeyey muse salf ugu dambeeyey waanu kaaga mahadnaqanaa madaxweyne waxaa kaloonu kaa suganaa dhalinyar kale oo firfircoon haddaan usoo noqdo baaqiga madaxweyne waxaad og tahay in doorasho dalku aaday in doorasho dalku gelayo waxa weyaan raggaa maanta golaha wasiirada kuu jooga ee waxa weyaan odayaasha u badan ee degaankayga nagu matala

kugu xeeran caawba weydi guddidii samatale s sidii lagu sameeya ad ogeyd ma jirto caawa madaxweyne sidaasuu degaankeygii iyo dadkuba uga arradan yahin waxqabadkii golaha wasiirada iyo nibankii nagu matelaya degaanaha iskaba daa inay cod keenaan madaxweyne qarankan adaa uu sarreeya madyada daabkeeda e adaahaya somalilan iyo xisbiga kulmiyaba ninka horumarka oo ah ee hormoodka oo ah ayaa wanaagsanlacogto waxaan ka codsanaa madaxwene raggaa dhalinyarta ah inaad cugatid maanta ragga qaranka difaacee har yo habeen u taagan diaaca qaranka filxil waram diaacay qaranka yaad madaweyne noo magaaaw waxaanu ka dhalinyar ahaan annagoo dalladihii xisbiga kulmiye ka tirsanaaye ka weyney asi golihii wasiirrada ee nagu matelaye deegaan ahaan nin intuu isagoo isxilqaamaa koob dhalinyartaa u dhigoo la dhiilgareeya ilaa labo tartan baa lagu jiraayey yaa isagu koobu dhigo oo markaas dhallinyardii isaguna halkiisii u gala war kuma seegano nin walbo oonu sheegna oo waanu ogeysiinnay marka laga tago allaha sharfee cumar sayd mareyaa hay-adda duulistii hawada oo isagu baaqeeyagii ka ajiibay islamarkaasina koob aada u wanaagsan dhigay qaar ka mid a deegaanada hambelyimudaiyo cumarsadi isa nimankii waaweynaa ee wasiirada ah e odayaasha ahaa doorkoodii waan weyn sidaasaana doorkooda markay codka gaadho loo waayiyaa odayaashii dhanbay fadhiyaan maanta oo gacanta kuma hayaan nimankaas dhallinyaradii gacanta kuma hayaan siyaasiyintii gacanta kuma hayaan oo waa kuwaasoo akariya mustafa waa labanino siyaasiye waaweynoo caawa gacanta uguma jiraan madaxweyne waxaan ku leenay wax badan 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 nimankaa wasiiradaa koley baaqeygan baaqyo badan oo kalaa ku xigi doonee madaweyne ka fiirsan mana no bedel madaweyne si cad baan kulena madaweyne nimankaa no bedel annagoo guusaadaan jecela madaweyne mar labaad inaan ku dhisnaan doonanaa mar labaad abti inaad soo noqotaan doonana abti oo gacaliye nimankaasi guushaada kama shaqaynayaan guushaan kula jecelnahay kama shaqaynayaan run haddaad doonayso nimanku ag jooga caawa oo adiga kula fadhiyo oo kula qoslaya oo kula madaxweyne waad guuraysanaysaa oo xisbiyada mucaaridka ah heshiisi hoosta kagala jiraa jira rag baa jira markaan anugu la fadhiisannay annagoo xisbigii kulmiye taageerina oo mabdaayagu dhab naga yahay ya rag baa jira nagu yuri xisbigii kulmiye sida cawska inta la duuduubay ayaa halkaa lagu tira oo manaheedu tisa nod alkwm yaalaan kuwa sidaa dadka uniyjabinaya madaweyne jooga madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa inaad waxa weeye raggaa ufiirsato raggaa haddaad u bahato madaweyne cadeynteedi iyo markhaatiyaasheedii intaba waanu haynaa waananu ku horkeeni karnaa madaweyne inaad waxaa weeye raggaa xelalkoodii gabay aad nagu beddesho nimanka dhalinyarada ah ee tee talada agaasimayaashiiiyo wasiir ku-xigeynnada haysta mudan madaxweyne maanta dalku wuxuu dhaaqay dariiqii doorashada dariiqii isbeddelka intaba mudan madaxweyne maanta hadalkaygu toos wuxuu hoseeyaa xisbiga kulmiye

aimaanta gaab badanbaaa jimadwynewa kdaaadiga yo gudomiyaa isbiga maamed kahin amed in dhammaan dhalinyarta maanta isbiga ku jirtahadhe lagu sameeyo cidu alanta la siiyo oo maanta meeaaamaanta dardergelin badan ee loo baahanyhalkan maanta waaanu shiriad ku qaban anag ka kooban dhalinyarta haldoorka i aqoonyahanka reer somalilan oo runtii kasoo jeeda degaamo cayiman waxaan marka hoobaad aan doonaya inaan sixid aan ku sameeyo warkaygii shalayto oo aan ku sheegay in aan iswada raaciyey golaha wasiiradda somalilan balse qastigayga buujeedkaygu uu ahaa degaan ahaan dadka nagu metela xukuumadda inta aan ka magacaabay aa magacyadoodan xusay mooyaane inta kale runtii waxay soomaalida ku mahmaahdaa hadday fooli timaado gudo qarsoodini reeban cidaan ujeednay ama ujeedkaygu ahaa ee aan runtii aan durayey ama aan naqdinaayey waxay ahayd shakhsiyaadka waayeelka ah ee runtii nagu metela golaaha xukuumadda oo aan haba yaraatay ee iyado annagoo ah dhalinyarta hadiye jeer dowladda iyo xukuumaddiio guud ahaan qarankaba ku sifoobay taageeraddooda iyo garbistaagooda inaanaan halkaa aanay jirin matalaad marka laga reeba raggii dhalinyarta magacyadooda aan ka xusnay matalaad saxa oo rasmi ah amaan ku qanacsannahay ka degaan ahaan iyo ka beel ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba aanay jirin marka mudane madaxweyne koley mar kalena o ku celinayaa waa waxaa la dhowaan la geli doonaa jawi doorasho jawiga doorashada anagu waxaanu jecelnahy guushaada wxaanu jecel lahay in mar labaad adiyo mar saddexaad iyo mar afraadba ad qaranka hoggaamintiisa aad ku soo noqotid laakiin ma jiraan ma dad bulshada looga baahan yahay codka iyo in laga guul laga midhadhaliyo dad ku meteli kara ama dad dadka dadka degaanadaasi ay ku kalsoon yihiin oo ay ka keeni kara guul la taaban karo ama codod la taaban karo waayo ma jirto isku xidh ma jirto kalsooni ma jirto aaminaad bulshada ay matelayaan iyo dowladda iskuxidhaysaa runtii waa midka aradan waaan xusid mudan yada laftigeedu bo mar kasta aan kugu bogaadineynaa ragga dhalinyarta ah e aan halkan magacyda aana kuxusi karin iyo weliba magacaabistii ugu dambeysay ewasiirka dhalinyarta ee wasiirka buuxa maxamuud warsanaad ku magacowday madaweyne waaan mar labaad diyaarunaha inaanu ku dhisno weliba anagoo degaamada yada codkaaga doonayna markaa deegaamadeedu waa u baahanyhiin in lagu tabco maadama deegaamadedu u badan yihiin beelaha mucaaradka lagu tiriyo waxaa la doonayaa rag codkaaga keena oo guntiga yo dhiisha ku xida iin adoonaii k dayaddea itii kaobaaannia niadaiyaad abaabada ka idh nian wasiirada dad aa aadu tuhmayno

aad bayd slam salm aliu aatu brkat midne madaxweyne haa waad maamuusan tahay madaxweynihii qarankaad laakiin waan kula garnaqsanayaa adiga iyo wasiirkaaga arimaha gudaha oo guddoomiyaha xisbiga ah oo maxamed kaahina oo ninkii labadii kun iyo haniyo toba lix iyo tobankii dabayaaqadiisii aniga ii diray inaan ka shaqeeyo xisbiga kulmiyaah markaan garnaqsanayo waxaan odhanayaa abti iyo adeer cawo waan yar dhigtay xilalkiin iyo teetaladiin waxaanu nahay niman reer shiqa saxaaqa oo xuquuq siman leh oo tulnimo ka dhaxayso oo idinku mindida daabkeedii haysaan oo kursigii ku fadhidaan alcadaala waa inaannu sheegnaa annaguo idinla joogna idinla aragtiya idin difaacaynaa idin garab taagan waxa jira runtu ragga ma dishe way ka yar nexisaa mudane madaxweyne iyo mudane wasiir guddoomiye waxaan isleeyahay odayada in badan baad sugayseen hadalkaana hoos iyo korba aada u tirhi waxaan is weydiinayaa anu dadka laleeya halaeriyo iyo waxaas hay joogaan waxaanu haynaa beeshii weyneedee haber yunis lo odhan jiray habaar jecliyo habar aboliyo haber yunis baynu nahay saddexdeen beeshii weynadii haberyonis la odhan jiray hal wasaarad oo degaankii iyo kalluunkii iyo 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 u qaybsan iyo xooli ayaa dae u dhiibteen adaaladana waaaslaha habeenkiiba intay t vga ila qofku markuu dharka xidho xtamrayad isku ega wuxu haa maxaasyahay habar jecliya haber yonis tirahaan isma la ekaa oo hooyada yaabahay ma kale jecliy lakin waxaan rabaa inay cadaalad helaan oo hooyada iyo aabahay cadaalad loo sameyey mudane madaxweyne habar jeclo shan wasiir oo eeya bay leedahay mudane guddoomiye adigoo arkaya oo wasiirkii arimaha gudaha ah oo gudoomiyahaygii oo madaxweynahaygii musharaxaygii madaxweynee berita ah ayaad shan wasiir oo eeya leedahay wasiirka caafimaadka waae wasiirka arimaha gudaha wa wasiirka warfaafinta waa wasiirka cadaaladda waa wasiirka diinta waa halkii inooguba sareysayba intaasaad isku darsatay markaasaad waxaad ku darsatay toban haayadood in ka badan oo madax bannaan xataa wakhtiga waxaan islahaa u kama dambaysta ninka fandhaalka weyn haysta warabtiyalwaataan agu tiradeen markai udambeysayaynu birce wada joognay abti baanu idinnahay inanka suldaan xasan wuuu nagu yii abti baanu idiinnahay caawa abtinimadii baan idinkula hadlaya madaxweyneha iyo gudoomiyaabe miyaynu garan weyne laysbaranayo iaatartanyoo lasoo bayo liy abaatan kursi baan anigu adagaisaha ma waxaan ku helay hal wasiiro isdul saaran ma afar wasiir baan ku helay iy ba wa waa laba wasaaradoodoo siiya